مناسبات كلمسين مسؤولين تكالا سرية اي امل بانك مدح كسعوتي قيبها دولة سومالي لان قانع ساتو مرتي شرف يدان اياشا يددك كحران امل بانك ايا قدومياه بانك قدحي اي سومالي لان او ويريو وزيرك وسارة هرومرين تبيراه سومالي لان اي سيو ذكير حريك وجرين بسمها وين اي لو استي حرون تبانك امل بانك اي بورما وحانار كاسي او غورين كهضلي قدومياه بانك امل بانك اي قبر كاودل احمد محمد عبد الله العراقي وحنا ويري وحن قال يسوين اللي يقصوا لوين يا أبوه ما عندنا غيره أنا تيجي ما دار حفرتة أفرح حتى هو ينادي قال قب جشام واحد وقت هين أمر بنك أنت هنا نقوم بنكي أنا يدستي اسمه هو هنا هو بلارنا هو قرب بنا أمر بنك أي كا فرتو سوماليلاند مقع يشرفتا يقرحضا أي قبولك أوضل سيسي أمل بك برنامج الإرادة الخدمية أي صوتا دمر بضان وآدت كالدوان أي كفا يزيسا دالكاب باجرة دالكاب إسنوح لغو طلق الإداريانتا حقيو إلى الباء جامعاتها كبحي أقوان لك كنحسي هي أهم كنحسي لك إنتا صوحة لير وحنون هذا الأمهم يليد وحي تايب horumarin qofka iyo qoyska iyo ganacsiga intaba waxay soo kordhinayaan kobaca dhaqaale ee dalka waa bulshada tamac ay ka leedahay muujinaysa bulshada himilada iyo hadafkay ka leedahay ay muujinaysa sidoo kale cabdi fataax ismaaciil daahir oo ah gudoomiyaha bankiga amal ee somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi bankiga amal waxaanu samayn doonaa wax la yiraahdo skill transfer oo ah inaanu bulshada gobolka amba dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxda aanu saddexdii biloodba aanu tiim qaadan doono tababar la siin doono si aanu skillkii bangiyada insha allah aanu ugu gudbidno bulshada sidoo kale inaanu knowledge transfer samayno oo aanu ganacsiyada yaryar ee bulshada ee dalka ku yaala aanu intaanu maalgelinta siinin aanu tababar siino xaqii dhaqaalaha horumarkana bankiga amal waxa rajayn doonaa inuu qayb weyn oo la xadla ka qaadan doono dhaqaalaha gobolka si loo horumarin lahaa intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay soo dhaweeyay xaruntani cusub ee amal bank ee boorama laga furay madax dhaqmeed haween iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yiraahdeen baaxda amal waxa naga dhaxeeya xiriir joogta iyo wada shaqayn oo maantana daafurka bankiga kadib aanu wadi doono siina xoojin doono haddii ilaahay ila aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruuca soo kordhiseen ee amal banki waxaanad noqon doontiin muraayad aan isku daawano dhismaha amal bank ay kusoo kordhisay magaalada boorama annaga laba arrimood bay naga asurteen runtii kow bilicdii magaalada taas waa qodob qodobka labaad maalgashiga iyo dadka ay meel geliyaan waxay noqon doonaan kuwo degmada ku soo kordhiya cashuur waxa weeye war qofkii kubanaysay wanaaji amal iyadoo aan caasumadii ka dhisan dhisma intaa leeg ayaa awdal ka dhisatay anigu waxaan ku talinayaa amal rajoy rajadaan idinka sugayna waxa weeye inaad beeraan noo maalgelisaan oo aanu ka maaranno wax dabadu nooga yimaada wasiirka wasaaradda ganacsiga somaliland maxamuud xasan sacad saajin iyo wasiirka wasaaradda beeraha somaliland axmed muumin seed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen amal bank waxa weeyaan muddada uu jiray way kooban tahay asbank ahaan laakiinse waxa weeyaan muddo dheer iyo waddanka u soo qaban jireen khadamaad badan baananku run ahaantii waa lafdhabarta horumarinta dhaqaalaha ilaahayna waxaan rajaynayaa guud ahaanbaba in baarankeennu ay yeeshaan xidhiirka caalamiga ah runtii waa horumar usoo kordhay qaranka soomaaliland waa horumar usoo kordhay gobolka awdal waa horumar usoo kordhay degmada boorama in maanta aynu daafurno amal baan oo runtii aad iyo aad loogu baahna gebagebadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bankiga dhexe ee somaliland cali ibraahim jaamac baqdaadi waxaana uu yidhi asaa loo sheegay waa bankii rajada alamal waa rajo min waxa weeyaan
dadka rajo badan ayuu gelinayaa, adeegyo badan oo horey aan jirin uu ku soo biirinayaa Soomaaliland oo baahanka kale laga yaabo inay qaban jirin. Waxaan filayaa xagga taklifada ama seerka ay dadka qaadayaan inay ka dhimi doonaan. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Karsan TV, magaalada Buurama.